kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya oo niyadjab u horseeday ra'iisul wasaare Roble kadib markii Roble uu ku guuldareystay in la qabto doorashada golaha shacabka. Haddaba waa maxay tallaabada uu qaadayo madaxweyne farmaajo ee uu ku doonayo inaan goor dhow la qabanin doorashooyinka golaha shacabka? Xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaare Roble oo tallaabo adag qaadayo kadib markii maamul goboleedyada ay ku guuldareysteen in doorashada golaha shacabka ay bilaabaan. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka Hir Shabeelle Yuusuf Dabageed oo amar soo saaray kadib qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Baladweyne. Qodobada kale ee daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo inta badan ku guuleysatay xadka dhanka badda ee shidaalka iyo khayraadka kale ay ku jiraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku bilowne, daawadayaal, macluumaad soo baxaya ayaa sheegaya in kadib xadayntii maxkamadda caalamiga ee garsoorka ICJ ay ka samaysay xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, inta badan xirmooyinka la tuunsan yahay in ay ku jiraan shidaalka iyo khayraadka kale ay mareen dhinaca Soomaaliya ee xuduudda cusub. Khabiir arrimaha badda oo dirsay xukunka maxkamadda oo dalbaday in magiciisa la qariyo arrimo xasaasi ah dartood ayaa VOA u sheegay in mid ka mid ah 7 xirmo ay martay dhinaca Kenya, 4 ay mareen dhinaca Soomaaliya, halka 2 kalena ay xuduudda dhex marayso 2 dhinac u kala qaybsameen, inkastoo dhulka ay ku fadhiyaan xirmooyinkaasi badankiisu uu marayo dhinaca Soomaaliya. Khabiirkaasi ayaa waxa uu VOA u sheegay in xirmada dhinaca bari uga xigto oo astaanteedu ay tahay L26 ay martay dhinaca Kenya, halka qayb ka mid ah xirmooyinka L23 iyo L24 sidoo kale ay mareen dhinaca Kenya. Xirmooyinka soo haray oo kala ah L5, L13, L22, L22 iyo inta badan xirmooyinka L23 iyo L24 ayaa maraya dhinaca Soomaaliya sida uu khabiirku sheegay. Khabiirkaasi waxa uu xaqiijiyay in xirmada ay khubaradu baddu aaminsan yihiin in ay khayraadka badan tahay in ay martay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaana lagu sheegay in Kenya ay doonayso in qaab nabadeed iyo wada xaajood lagu xaliyo arrintaasi iyada oo loo marayo Midowga Afrika, waxaana Kenya ay kasoo horjoogsatay xukunkii ka soo baxay maxkamadda ICJ. Kenya ayaa hore u sheegtay inaysan aqbali doonin go'aan kasta oo kasoo baxo maxkamaddaasi, iyada oo dhanka kale dowladda Kenya sheegtay inay ka doonayaan dowladda Soomaaliya in ay iska dhaafaan dhanka maxkamadda oo ay u soo joostaan sidii labadooda waa labada dowladoode ay heshiis uga heshiin lahaayeen si gaar ah arrinta muranka keentay ee badda. Haddaba arrimahan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, oo xilligii wasiirka uu ahaa ay Soomaaliya sahminta shidaalka ka samaysay xeebaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu isna baaritaan gaara oo uu sameeyey ku ogaaday in xirmooyinka badankoodu ay soo mareen dhinaca Soomaaliya isagoo oo joogo magaalada Muqdisho, ayuuna sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ. War ka soo baxay taliska nabad sugidda Jubbaland, galabta ayaa lagu faahfaahiyey howlgallo qorshaysan oo laga sameeyey xaafadaha magaaladaasi. Qoraal la soo dhigay barta Facebook ee nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu sheegay in la soo qabqabtay xubno ka mid ah Al-Shabaabka dilalka ka geysanayay gudaha magaalada Kismaayo. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ayaana howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka waday maalmahan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu beegsanayo xubno ka mid ah kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanayo magaalada iyo nawaaxigeeda. Howlgalladan ayaa ka socday welina ka socdaa dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu qabqabtay xubno ka mid ah dadka la tuhunsan yahay inay ku jiraan kooxaha argagixisada.
ciidamada amniga ayaa sheegay dhawaan bulshada in lala wadaagi doono warbixintooda oo dhameystiran shakhsiyaadkaasi la soo qabtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada reer Kismaayo ayaa waxaa lagu baaqay in ay indha u noqdaan ciidamada amniga ayna ku garab istaagaan howlgallada lagu ciribtirayo haraadiga ku dhaxdhuumaalaysanayo magaalada iyadoo aysan wali soo dhamaanin doorashadii xubnaha aqalka sare ayaa dhinaca kale waxa uu ra'iisul wasaare Roble isku dayayaa in uu furo doorashada xubnaha golaha shacabka maadaama lala kulmay dib u dhac aad u xoogan Roble ayaa dareemaya in madaxweyne Farmaajo guushiisa iyo limintiisa uu gaaray maadaama Roble awoodii lagu wareejiyay ee dhanka doorashada ay u muuqato in uu ku fashilmay Roble ayaa isagoo taasi ka duulayo waxa uu iminka doonayaa in uu madaxa biyaha kala baxo isagoo oo sidoo kale maamul goboleedyada ku cadaadinayo in doorashooyinka ay si degdeg ah ku qabtaan dhowr jeer ayuu ra'iisul wasaare Roble weydiistay madaxda maamul goboleedyada inay soo dhameystiraan doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose laakiin cidna kama soo jawaabin baaqiisa waxaa maalmihii la soo dhaafay si xoogaysanayay wararka la xiriira in madaxda maamul goboleedyada ay wada shaqayntii dhanka ra'iisul wasaare Roble ka gaabiyeen oo danahooda kale ay ku mashquuleen isla markaana ay meel iska dhigeen arrimaha doorashada Saciid Dani oo hoggaaminayay madaxda maamul goboleedyada marka la eego karti ahaan ayaa dhankiisa diiradda saaray doorashooyinka kale ee dhanka Puntland halka uu dhinac iska dhigay doorashada dowladda federaalka Roble waxa uu hadda u muuqdaa in uu raadiyay wada kale oo uu kaga guuleysan karo madaxda maamul goboleedyada uuna ku furi karo cutubka doorashada golaha shacabka xilli xalayto hadal uu ka jeedinayay kulan lagu mahadcelinayay xubnihii dowladda ku matalayay kulankii maxkamadda adduunka ee ICJ ayaa Roble waxa uu ballan qaaday in uu ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed uu ka ballan qaaday in doorashada golaha shacabka ay u diyaar garoobeen ee dhanka xubnaha gobolada Waqooyi reer Waqooyiga ayaa lagu amaanay sida ay u soo afjareen khilaafkii muddo u dhaxeeyay una qabteen doorashadii aqalka sare iyadoo oo ayna hal kursi hakinin laba maalin oo isku xugtana ay ku soo gabagabeeyeen 12 kuraas ay ku leeyihiin doorashooyinka aqalka sare Roble awoodda doorashada ee qura ee ilaa iyo hadda uu haysto ama cid uu maamulo iyo si toosa uu ugu guuleysan karana ay tahay waa doorashada reer Waqooyiga doorashada aqalka hoose ee maamul goboleedyada uguma furno ra'iisul wasaare Roble wax aan baaq ahayn iyaguna u muuqdaan kuwa diyaar u ah baaqa ra'iisul wasaaraha haddii ay dhaqan noqoto sida uu sheegayo Roble oo isbuuca dambe la bilaabo doorashada aqalka hoose ee reer Waqooyiga waxaa halkaasi maamul goboleedyada qaar uga dhiman doonaa qorshihii ay ku doonayeen in wax laga bedelo heshiiskii 17ka September gaar ahaan qodobka deegaan doorashada waxaana ay ka dhigan tahay in doorasho toos ah ay bilaaban doonto inkastoo maamul goboleedyada aysan micno weyn u sameynin doorashada xubnaha reer Waqooyiga ee Muqdisho taalo haddana hadii lagu guuleysto in la bilaabo waa astaan muujinayso in la galay jawi doorasho oo dib loo laaban karin balse la daahin karo Ra'iisul wasaare Roble waxa uu wajahayaa cadaadis caalami ah sidoo kalena waxa cadaadis kan la mid ah wajahayaa madaxda maamul goboleedyada waxana madaxweyne Farmaajo uu hanqaltaagayaa in mar kale uu helo awooddii maamulka doorashada hadii Roble awooddii uu isaga ku fashilmo oo madaxda maamul goboleedyada ay ku qancin waayaan in doorashada ay bilaabaan Farmaajo ayaa rajaynaya in isbuucyada soo aadan ra'iisul wasaare Roble oo si rasmi ah u shaaciyo inuu ku guuldareystay awooddii dhanka doorashada ee loo dhiibay iyo amnigeeda waxana taasi ay keeni doontaa in madaxweyne Farmaajo mar kale awooddaasi ay gacanta u soo gasho oo isaga gacanta ku dhigo maamulka dhanka doorashada golaha shacabka xilli doorashooyinka aqalka sare intooda badan la soo gabagabeeyay qaybihii dambe ee warkeena ayaanu soo gaarnay daawadayaal madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa kormeer kadib qoraal kooban oo uu soo geliyay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ku yiri waxaan maanta booqday saldhigga booliska degmada Baladweyne ee uu shalay qarax ka dhacay waxaana faray buu yiri ciidanka booliska ee ka howlgala magaalada Baladweyne in ay sugaan amniga magaalada kana hortagaan khataraha ay cadawga soo maleegayaan cadawga aan u midowna walaalayaal si wada jir ahna aan ula dagaalanno dhammaan dadkii shalay nooga geeriyooday
قرحة الله أون حريستو ددك كودا وعمينا الله هبوغ ديو أيوري دبجيد قرحة شليتو كدا عي بلدوينة وحا كود انتي دوقي ديغان كفير فير خليف روبلي يضو تليها بوليس كبلدوينة وكودا وعمي اسلا قرحة سي ويركاسي ايانا وحا شيغتين اي كدن بيين كوحدة الشباب انتاس ايانا كسو قبقبينينا داوديال موقال كانت كودا ونيسين وراركي او قدن بيي سوماليا اي عالم كا تن إيا إنتا أنو داو ديال دي بغو كل مدونا موقع لكالي وحانو إيمن كي إذن كي جتا جينا سيداس إيو نبت جيليو.